السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ووالالكي نبوان حرقو وحان ادين ودا برنامج غارة او كتر شوما يفسقيات ككتشرة حيبت الجسيرة يا حيبت الليدو هل كاني وحيبت الجسيرة وحاسم مال الله وغطنطة قبدا يويل الأجانب او اسكسور راعا عاسمة دا مغالا دا مقدشو سي هل كاسي يغطنطان jimcihii ayay ahayd muqaalkani waxa halkaas lagu soo bandhigay wax aan isha iyo qofka bini aadamka ama muslimka u san qaban karin waa gabdha Soomaaliyeed oo guriyohoodii kaga soo baxay xijaabo iyo indha shareero waxay soo raaceen wiilasha ajaanibta oo aan ka naxayni sharaftooda iyo cisigooda waxay u soo raaceen meel cidla haab cidla cid joogtaan la garanaynin isla markiiba muqaal ayay ka duubeen wiilashi oo kuwa halkaa ku niikinaya hadba mid saraxa saraxa saaris aaway dadnimadii umada Soomaaliyeed aaway saculimada siyaasadda ka hadasha waxaan ognahay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo xafladii Sheekh Umar laga joojiyay ee lagu dhigayay stadium Gooni Smidii ka dhacday waa la ogaa iyo banaabixii ka dhacay haddaba maxaa looga aamusan yahay sharafka gabdhaha Soomaaliyeed iyo arada Ilaahay oo maalintii 10 jeer ku soo dagata xeebaha waaweyn ee ku leenahay caasimada magaalada Muqdisho sida xeebta Liida iyo xeebta Jasiira culimadu maxay uga aamuseen wacyigelintana maxaa loo siyaasadeeyay waa su'aal daweyn oo aan rabo inaan weydiiyo dadka cuqalada ah oo aqliga u saaxiibka ah culimadu ayada ayaa iska daba meereysata dadkiina halkaas ayay ku halaagsameen naxariistii Ilaahay iyo waxyaabihii Ilaahay aan ka heli jirnay oo naxariis iyo gargaar intaba waxaan ku weynay fisqiyaadkaas ka jira xeebta Liida habeenkii 6 saac markii la gaaro iyo maalinta Jimcaha fisqiga ka jira xeebtan Jasiiro oo aad u jeedaan in gabdhihii jirkoodii ay halkaas ku soo bandhigayaan ayagoo kula tumanaya wiilal ajaaniba si maalinlaa muqaalkan haddii uu ku soo gaaro iga gaarsii cid kasta oo aqliga u saaxiibka ama cid kasta oo danaynaysa in ay wax ka qabato arintani waa walaalkeena Abwaan Xarago waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.